maxkamadda magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway ayaa lagu maxkamadeynayaa wiil 22 jir ah oo guud ahaan dalka Norway ka sameeyay khiyaamooyin isugu jira dhanka internetka oo uu ka sameystay beejaj badan oo been abuur ah oo uu isaga dhigayo hay'adaha kala duwan ee dawladda. Waxa uuna in ka badan 50,000 oo fariimood u diray dad badan oo ku nool gudaha waddanka Norway kuwa oo uu u adeegsaday magaca hay'adaha sida iskaadka ama xafiiska canshuuraha ALTN iyo sidoo kale Digital Post. Waxa uuna fariimahaas ugu sheegay warbixino kala duwan oo la sheegay in ay ugu suurto gashay in uu dadkaasi macluumaadkoodu helo kana dhaco in ka badan 15 milyan oo koronka Norwejiga ah. 22 jirkan oo isticmaalayay banka ID-ga dadka uu la xiriiray oo iyaga wadartooda guud lagu sheegay in ka badan 1241 qofood ayaa lagu soo waramayaa in ka badan 139 qofood in uu si joogto ah macluumaadkooda u isticmaalay maadaama uu diiwaan gashtay 12 nambar iyo guud ahaan macluumaadka muhiimka ah ee uu u adeegsanayo in uu ku dhaco dadkan. Waxaana lagu soo waramayaa qofka ugu badan ee uu dhacay in uu ka dhacay adduun lacageed oo gaarayo 1.3 milyan oo koronka Norwejiga ah, halka qofkii ugu yaraa ee uu lacag ka dhacay uu ka dhacay 1,000 koronka Norwejiga ah. 22 jirkan oo la soo taagay maxkamadda magaalada Oslo ayaa qareenka u doodaya oo lagu magacaabo Barthi Hofstad ayaa ku doodayo in wiilkan 22 jirka ah uu hadda ka toobad keenay dambiyada uuna noqday nin wanaagsan uuna qirtay dambiyada lagu soo oogay, taasoo uu sheegay in uu ka rajaynayo maxkamadda in ay u khafiifiso xukunada ay ku ridayso. In ka badan 50,000 oo fariimood oo uu dirayna waxa uu ku guuleystay in uu soo xerogeliyo dad tiradooda lagu sheegay 1241 qofood kuwa oo uu xiriiradii uu la sameeyay kaga guuleystay in uu kaga helo macluumaadkooda. Waxaana lagu soo waramayaa in ka badan 139 qofood uu ka dhacay adduun lacageed oo gaaraya 15 milyan oo koronka Norwejiga ah. Dhacdooyinkan loo adeegsanayo aaladaha kala duwan ee internetka iyo sidoo kale dadka aan ka fiirsashada lahayn ee macluumaadkooda sida degdega ah u gelinayo fariimaha loo soo diro ayaa waxa ay ku sii badanayaan meelo kala duwan oo dalka Norway ah. Xatooyada iyo tuugada aaladahan isticmaashana marba marka ka sii dambayso waa ay sii kordhayaan, waxaana mar walba dadweynaha qaybahooda kala duwan la faraa in ay feejignaan iyo digtoonid joogto ah muujiyaan marka ay isticmaalayaan banka ID-gooda iyo macluumaadkooda khaaska ah. Waa in ay taxadur dheeri ah oo 3 jibaaran muujiyaan. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdullaahi Shiine.